عبد الرزاق خليفة أحمد وكوكب الله مقالة عدي سبابة حارون تودن كيتوبيا كلهم ورباهيني دا أيا لغا باتي وحنا ومدوين كي وقدن بيسي قرشينا يي قضب برد وراها أو كرسيكي سي وقصو اللابان أيو إساق وشح عجيب عيارا أيو أو لبدا دينا عبكور هالي إثيوبيا oo gacasaar dhow Soomaaliland la leh sida oo kalena dirisnimo iyo ilaaqaad ganacsi uu ka dhaxayo ayaana waxa ay iska hortaagtay kulan warbaahineedkiisa uu qaban lahaa hase yeeshee ila wareediyo ka agdhow mas'uulkan u dhun daloolaha ayaa waxa ay nagu soo simeen qodobadii uu ka hadli lahaa waxana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteena mas'uulkii miisaanka dawladnimo ee Soomaaliland ka ahaa ninka saddexaad oo muddooyinkii ugu dambeeyay dabad meer ahaa ayaa waxa uu ku biyo shubtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia halkaasii oo uu kulamo dhowr kula galay madax dhaqameed sida oo kale mas'uuliyiinta xisbigii uu ka soo baxay wadani iyadoo talooyinka shakhsiyadeed ee ay siiyeen ay ka mid ahayd inuu ku soo jaantoosiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ah musharax madaxweyne xisbiga wadani waxaan ay ka soo wada degi lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland hase yeeshee shacabka ayaa aad ugu kacsan mas'uulkan weerihii uu ka jeediyay magaalada Laascaanood ee ku taageerayay deegaankiisa ayaana waxa uu ku lumiyay taageerayaashii ugu badnaa oo guud ahaanba gobollada Soomaaliland kala jooga kuwaasi oo uu sheegay in laga doortay gobolkan oo kaliya isaga oo ka soo qaaday inuu xildhibaan golaha wakiilada ka tirsanaa sidoo oo kalena waxa uu sameeyay sharci jabin iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku xadgudbay xukuumadda ayaana sheegtay shaqadooda inay ka qabsan doonaan golaha wakiilada sidoo oo kalena maxkamad la saari doono shakhsigan khaliifo kamaagay imaatinka magaalada Hargeysa kuna soo dhiiran waayay ayaa waxa uu damcay inuu shir jaraa'id ku qabto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia waxana uu Mr. Khalif Dirri gelin lahaa deegaankiisa bariga Sool oo ganafka ku dhuftay dadaalladii ay dawladda Ethiopia ka dhex waday Soomaaliland isagoo ku dadaalaya inaanu lumin taageerayaasha uu ku leeyahay gudaha Soomaaliland iyo sida oo kale xildhibaanada tirada yar ee golaha wakiilada uu ku haysto mas'uulkan ayaa xukuumadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka oo afkeeda ku hadlayay waxa uu sheegay in laga rabo cadeymo dheeraad ah weerihii uu ka jeediyay magaalada Laascaanood kuwaasi oo dhammaantood ahaa mala awaal iyo kuwa aan sal adag ku taagnayn marka loo eego xaqiiqadooda iyo sida ay wax uga jireen waxana uu weli ku sii adkaysanayaa shakhsiga kani inuu taageero deegaankiisa bariga Sool kaasi oo waqtigan xaadirka ah nabadgelyada iyo ka soo horjeestay waanwaanta halkaasi laga wadiyay iyadoo aan ilaa iyo hadda la garanayn meesha ay u dhaqaaqi doonaan hase yeeshee isu diyaarinayaa inay qalalaase iyo xasilooni darro ka abuuraan gobolka Sool madax dhaqameedka oo si weyn isaga soo horjeeda ayaa ila wareedyadu waxa ay nagu soo simayaan Cabdirasaaq Khaliifin ku dadaalayo isu soo dhaweyntooda dawladda federaalka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland oo arrimahaasi si gaara uga wada hadlay ayaa ila wareedyadu waxa ay noo xaqiijiyeen inay Soomaaliland ka codsatay cid kasta oo mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gudaha waddanka Itoobiya ku sugan in aanay ku tallaabsan karin tallaabooyin qaranimada midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhan ah maadaama uu ka dhaxayo labadan waddan heshiis nabadgelyo oo midba midka kale uu ku ilaalinayo sida oo kale wararku waxay intaasi ku darayaan inay codsatay dawladda Soomaaliland in lagu soo wareejiyo mucaaradka fog ee ku dhex dhumaalaysanaya magaalada Addis Ababa iyo gudaha waddanka Ethiopia inkastoo aan weli la isla qaadan hase ahaatee qorshahan labada xukuumadood u dhaxaya ee lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa weli socda wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda tani ayaa ka dambeysay heshiis ay gaareen dawladda Itoobiya iyo xukuumadda Soomaaliland oo wax lagaga qabanayo mucaaradka fog ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.